madaxweynaha hadda joogo farmaajo ani wiligay ma arkin isma garanayno laakiin runtii intii madaxweyne oo wadanka xil ka qabtay waa qofka oo qalbigayga u raacsan yahay hal sababaan ku raacay abaal kale khaas oo ii sameeyay ma jirto arimaha caam oo Soomaaliya uu sameeyay waxa weeyaan Soomaalidana ka warqabto anaku hadaynu nahay ahlul quraan hadaynu nahay dadkii quraanka Ilaahay u dhawaa oo quraanka akhrina Ilaahay quraanka siiyay ninkan madaxweynaha hal arin uu sameeyay inuu soo booqday Dawxa oo madaxweynaha amiirka Qatar uu imaaday si fiican loo soo dhaweeyay oo madaxtooyadii uu galay ayuu wuxuu dhahay intuu sannasan ayuu wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan soo booqdo nin la yiraahdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi madaxdii yaa yaabtay oo madaxweynihii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma yaqaano maxaa yaa waa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi markaas nin qaari oo cajiib ah meeshan joogo waa sheekhayga ah waa inaan soo booqdo anaan soo booqan hool kale ma qaban karo markaas wasiir awqaaf la hadlay waxa la dhahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi la sheegayo soo wado madaxtooyada keen farmaajo intuu maqlay oo inuu keen la leeyahay markaas uu dhahay sheekhaasi waa loo tagaa mooyaana iskama imaa meel qof meel la keen ma ahan fadhigiisa lagu booqdaa waa madaxweynaha tahay asaa iga weyn waa inaan booqdaa gaariya loo soo qaaday sheekh guriga majliskiisa masaajidkiisa la qurxiyay xaflada loo diyaariyay meel de waxa weeyaa masaajid awal biliska hilmaansana oo iska ahaa oo dawladii waxa ciriiri bay ku noqotay arintii laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu soo booqdo ninkan lahayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo waalidkayga ah abaal badan igu la maanta sharaftii wanaaga aan umada la hor fadhiyana sababtii u horeysay igaarsiye ah Allah yaxfaduhu wa yaraahu ayna ma kan booqashadan oo madaxweynuhu si khaas ah noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado xaqiiqa ahaan haddaan idin warramo maanta dawladda Qatar oo dhan baa isla dhacday isku dhacday wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii anagana xukumay iyo wixii oo dhan waxa la yiri madaxweynihii baa doonayay inuu adiga kula tukado masaajidda waa weyn baa jira halkan ma garatay laakiin waxa la masaajidka ugu doortay masaajidka ugu doortay baa la yiri marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhaweyntaas ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah taala uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad iyo in ilaahay subhanahu wa taala maxabadan iyo muwaafaqadan ilaahay siiyay ummadda u siiyay in ilaahay subhanahu wa taala ugu daro tawfiiq ilaahay subhanahu wa taala saasan ka rajaynayna sheekh yaa loo geeyay uu ka soo duceystay intaasi oo ficilkaasi uu sameeyay ayaan ku jeclaaday wax kale oo dhaxmara dhaxdeena ani asaga ma jiraan ila yoomina hada wax taas iga weyn ma jirin arinta kale aan ku xusuusta ugu duceynaa waxa weeyaan in wiil oo Tanzania kaalin koowad uu soo galay uu ku martiqaaday madaxtooyada marka caadatan madaxtooyada imaalaha ay madaxdu waxay soo dhaweeyaan madax kale laakiin ninka kaliya oo madaxweynaha hadda wadanka inta xil qabtay oo soo xasuustay maqaamka culimada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi noo karaameeyay ninka Sheekh Cabdirashiid madaxiisa saartana wixii quraa ah ayuu madaxooda saartay wajazaakum Allahu khayr marka dhabaalkaas insha Allah taala ayaan rabay inaan u gudbiyo aan soo xasuustay wal haqq yuqal wixii xaqan waa in lagu dhawaaqaa la sheegaa adduunyo iyo damac kalena kama lihin